qaabasho wanaagsan baa wadayaal mar kale warkii oo dhan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland ayaa magaalada kismaayo waxa uu ka daahfuray gogasha nabadda iyo dib u heshiisiinta jubbaland oo ay kasoo qayb galeen madaxdii isbeddel doonka ee heshiiska qaadatay. faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena nuur maxamed barre. munaasabad lagu daahfurayay dib u heshiisiinta iyo nabadaynta jubbaland ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay aqalka martida ee magaalada kismaayo. munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xubnihii ugu sarreeyey madaxda isbedeldoonka jubbaland iyo taageerayaashoodii. munaasabadda oo lagu turxaanbixinayay sidii waxqabad muuqda oo loo wada dhan yahay loogu dhaqaaqi lahaa ayaa waxaa ugu horrayn ka hadlay qaar ka mid a taageerayaashii isbedeldoonka jubbaland iyagoo khudbado dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey madasha. waxaan caawa aad usoo dhaweynayaa hadee in badan wada maadaama aan isku ilaa agoost aan fikirka isla dabamarsaneen in haddana caawa aan isla afurnay oo aan si nabad ah annagoo wax kale aan naga dhex dhicin aan u heshiinay dib u heshiisiintiina caawa aan u fadhinno qaybteedii labaad insha allahu tacaala taasoo ay guul nooga dhammaatay noogana dhammaan doonta inta dambe insha allahu tacaala. waxaa kaloo jira jubbaland iyadoo intaan ka daranba dib u heshiisiin ayay kusoo barbaartay iyadoo dhiig ka daatay oo dhib badanna ay soo martay. haddana caawa waxaan leeyahay jubbaland ha israacdo insha allahu tacaala wayna israacday wayna israaci doontaa wixii naga maqanno way noo imaan doonaa waa naga soo qabsan doonaa kama hareenno gacmaha ayaan soo qabsan doonaa insha allahu tacaala. waxaa halkaa inoo yaalla heshiiskii lagu soo gaaray nairobi. heshiiskii lagu soo gaaray nairobi waxaa qoran qodobo cadcad oo qof kasta oo soomaaliyeed oo isbedeldoonka ka mid aha ee tahay inuu ku qanacdo. waxaa kale oo la doonayaa in dowladda federaalka soomaaliya marba haddii dowlad soomaaliya ay u tahay in aynu ka codsanaynaa shalay haddii ay isbedeldoon aan ahayn ay shalay noo soo hambaliyeyn jireen ay dhihi jireen wada shaqada wadaan warshaqadii waa wadnaahe maanta dib ushina wadnaa ayaa nagu taageera dib ushisiintaas baan wadnaa shalay wadna taageeraysayn. haddana waxaan naga codsanaynaa dib ushisiintan aynu wadno oo bilowga ah oo soomaalidu aynu doonayno baan rabnaa inaad fadlan idinka oo alla ka baqayo inaad nala xoojisaan. intaa kadib waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha golaha isbedeldoonka jubbaland xildhibaan cabdirashiid maxamed xidig isagoona hoosta ka xariiqay in jubbaland oo isku duuban ay u jahaysatay waddada guusha islamarkaana cod dheer ku sheegay in gebi ahaanba wax isbedeldoon la dhaho uusan kasii jiri doonin jubbaland. mudane cabdirashiid xidig wuxuu sidoo kale guud ahaan shacabka jubbaland iyo taageeraha golaha isbedeldoonkaba ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan horumarinta dalka iyadoo wixii xilligan ka dambeeya aysan jirin laba dhinac oo siyaasadda jubbaland isku haya balse hal dhinac laga soo wada jeesaday. wuxuu mudane cabdirashiid ku dhawaaqay in golaha isbedeldoonka jubbaland ay ka tanaasuleen xilka madaxtinimada ay madaxweynaha la tartamayeen hase yeeshee ay weli doonayaan inay ka qayb qaataan isbeddelka lagu horumarinayo muwaasasaadka dawliga ah ee jubbaland. wuxuuna madaxda xukuumadda federaalka dalka iyo beesha caalamkaba ugu baaqay in hoggaanka jubbaland ee ay qaybta ka yihiin kala shaqeeyaan dib u heshiisiinta la ysku ogolaaday sidii loo dhaqangelin lahaa. mudan madaxweyne, waxaan hoosta ka xariiqaynaa in heshiiskan uu u baahan yahay diyaarna aan u nahay in la geeddi geliyo oo la gaadhsiiyo qof kasta oo reer jubbaland meel kasta uu joogo. cid laga maarmaa ma jirto, sida dokumentigana ku qorayd meelo badanna laga sheegay. annagu dhinaceenna laga bilaabo caawa markaynu halka isugu nimid, dhinacan iyo dhinacan wax la dhaho ma jiro, hal dhinac baynu wada nahay. hal dhinac baynu wada nahay, hal meelaan u wada soconnaa. haddii isbedeldoonka xoogaa maxaan ku idhaahdaa ay tirsanayeen in la yara riixayo, hadda kadib lama riixi doono. hormuud bay ka noqonayaan howlaha, wixii howl ahee qabyo ahee dhimman ee in la dhammaystira loo baahan yahay oo dhan doorkanaga inaan ka qaadanaan diyaar u nahay. waxaan diyaar u nahay dib u heshiisiinta inaan ka shaqayno oo meeshii ugu dambaysay ee la gaadhsiin kara aynu gaadhsiinno. sidaasi darteed waxaan rabaa inaynu sidaan horeba u nidhi isu sabirro, isu dulqaadanno, isla mar ahaantaana aynu noqonno dad isku duuban oo hal meel u wada jeeda. fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto
bulshada Soomaaliyeed ee kale iyo dawladda federaalka iyo cid kasta oo maxan ku yiraahda kale in ay ka qayb qaadato dib u heshiisiinta ka qayb qaadato midaynta Jubaland aan ka wada qayb qaadano dib u xoreynta dalka meelaha cadawgu haysto isla mar ahaantaana aynu ka shaqeyno horumarinta wixii hadda ka dambeeya horumarinta inaynu aadno bulshada horumarinteeda dadka Jubaland khilaaf waa ka soo daalay khilaaf badan uma baahna oo intaan ka sii badan Sheikh Daahir Ahmed Cabdi oo isna ahaa xubin muhiim ah oo ka tirsan hoggaanka golaha isbeddel doonka Jubaland ayaa marasha ka hadlay wuxuuna hoga tusaaleeyay in gabi ahaanba kala aragtid wanaantii ka jirtay gudaha Jubaland la soo afjaray Sheikh Daahir ayaa sidoo kale madaxda iyo taageeraha golaha isbeddel doonka Jubalandba ugu baaqay inay isu taagaan horumarinta dalka iyo danaha shacabka sidii looga wada shaqayn lahaa wuxuu ugu dambeyn Sheikh Daahir ugu baaqay shacabka Jubaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay is wada cafiyaan oo cid walba waxay ka tabanayso cidda kale ay iska cafiso waxaan u baaqayaa dhammaan ummadda reer Jubaland meel kasta ay joogaan inay taageeraan garab istaagaan ka qayb qaataan dib u heshiisiinta Jubaland hadduu la yidhaahdo waxaan leeyahay baaxada isbeddel doonka ee reer Jubaland waa wixii ka dambeeya waxaynu isbeddel ku samaynaynaa horumarka dhiirigelinta isu keenka kulminta u yeeritaanka insha allahu tacaala Jubaland madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane axmed maxamed islaam oo munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa sheegay in miiska wadaxaajoodku u furan yahay cid walbo ka aragti duwan ayna diyaar u yihiin qaadashada talooyinka loo soo jeediyo waxa uuna intaas ku sii daray in dalka la wada leeyahay loona baahan yahay in wixii talo iyo turxaan bixina ay halkooda ka sii wadaan bulshadana ku garab istaagaan in kale aragti duwanaantu marnaba aanay ka dhalan dhibaato dhammaan dadka saamaysa waxaa kale oo madaxweynuhu uu ballan qaaday in albaabada uu furi doono qof walba oo ka aragti duwanaa oo wax ka tabanaya dowladda isla markaana dhammaan dadka reer Jubaland loogu adeegi doono si siman oo aan eex lahayn madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay in mar walba ay ka goonayd sidii qof walba oo Jubaland wax ka tabanaya loo dhageysan lahaa iyadoo ay weli taasi hakad ugu jirto dhismaha cusub isagoo intaa ku daray in dhammaan dadka reer Jubaland ay halkaas ka wada dhex arki doonaan waxaan rabaa inaan idiin sheego marka hore soo dhawaada Jubaland aan wada leenahay bay ahayd waana wada lahaanaynaa waana wada lahayn hadday tabasha jirto waxaan in badan ka shaqaynayay marka aan anigu jooga xafiiskayga inaan bannaanka fadhiisto oo aan isku dayo qof isoo raadiyey oo qolka haddaad ku jirto aad arki weyday bannaanka hadduu soo gala inaad aragto sidaasay tahay haddana cabashadii waxay noqotay ma aragno waan is wada arkaynaa weliba gabdhaha ballama gaaraan u qabanayaa waan kulmaynaa cabashadooda iyo waxay ka hadlayaan iyo waxay sheeganayaana kulliga dib baan u fiirinaynaa haddii la hayo mana kulankan waxaa inoogu xigi doona mid loo wada dhan yahay oo reer Jubaland caawa fagaaraha waxaa iska lahaa isbeddel doona qoladii kalena intaan u yeedno innagoo Jubaland oo aan qolo kale ahayn oo barkad isku habaynu israaci doona haddii la yidhaahdo maraasaan waxaana qabsanaynaa waxaan aada ugu rajaynahay waxa aan dhisayno ama dowladda aan dhisaynaa inay noqoto mid siyaalo badan u hufan mid dhinacyo badan laga fiiriyo mid aan la eegayn hebel isbeddel buu ahaa iyo habeen buu wax kaa sheegay iyo hebel waxaan u malaynayaa dad muslimiin aan lahay qof kasta wax waa laga sheegayaa ani qofka maanta wax iga sheegay muuna jariimo dembi muuna gelin sababtoo haddaan wax leeyiyo haddaan wax hagaajiyaba wax sheeg waa wax dadka had iyo jeer u dhaca nebi maxamed bay kuwii dad ugu dhowa wax ka sheegayeen ee la noolaa xilligiisii maxaad u malaynaysaa marka axmed oo xilligan jooga maanta cid waliba haddii lala maada cadaalad way soo martay haddii lala waxaan lamasan kulliba waxaan wada marayna laakiin waxaan rabaa inta aan kari karayo inaan ka shaqeeyo iskuwadista ee Jubaland iyo iskeenistooda iyo wada shaqayntooda waxaan sida qof kastoo idinka idinka mid uu ku baaqayaan rabaa inaan sheego inta idinka maqan ee isbeddel doonka ah baaq baan u diraynaa waxaan leenahay ha yimaadeen waan wada hadlaynaa qofna xuquuqdiisa looma diiday xuquuqda qof waliba uu leeyahay buu yeelayaa maaha inaan kulligeen wada noqon karayno wasiir xildhibaan maxay ka laakiin qof dadka karaamo iyo waxaa deeqda xurmad maxamed bushaawi
جبلان تي في كسمايو. رمضان مبارك رمضان مبارك رمضان مسلمين تدوني ملك الجواب محله رمضان مبارك رمضان مسلمين تحله رمضان مبارك تيمك محله رمضان مبارك رمضان أمت الإسلام كمحله هاي رمضان كريم تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال كل عام وأنتم بخير.